dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya waxay uga digtay in ay ka fogaadaan barnaabaxyada la filayo in maalimada Baritoola ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa waxay uga digaysaa dhammaan muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya isla markaasina sita dhalashooyinka baasaboorada inay guud ahaan ka fogaadaan goobaha ay ka qabsoomi doonaan mudaharaadada ay ku baaqeen mucaaradku. Sidoo kale, dowladda Mareykanka ayaa ka digaysa in mudaharaadku ay ka dhashaan rabshado iyo weliba sidoo kale kacdoono shacab, waxaana muwaadiniinteeda Mareykanka ku baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan mudaharaadadaasi. musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen mudaharaad lagaga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo khuseeya dib u dhaca arrimaha doorashooyinka la xidhiidha, halka dowladda Soomaaliya ay mamnuucday isku imaatinka bulshada, waxaanay taas keeni kartaa isku dhacyo dhexmara ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada ilaalada musharaxiinta Soomaaliya. Xiisadda ka dhalan karta mudaharaadka Baritoola ayaa la filayaa in goor horeba laga sii dareemo magaalada Muqdisho, waxaana mucaaradku doonayaan inay awooddooda ciidan ku difaacaan mudaharaadayaasha iyagu halkaas iskugu imanaya. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya uu ku jiro hogaamiyihii hore ee xukuumadda Xasan Cali Khayr ayaa isagu baaqay taageerayaashiisu inay qayb mugle ka qaataan mudaharaadka halkaasi ka dhacaya. Hogaamiyaha jooga dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa Baritoola kula hadlayay qaar ka mid ah taageerayaashiisa xarunta xisbiga mucaaradka ee wada jira ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay dadku soo qaataan maaska afka lagu xidho, intaas kadibna ay iskugu yimaadaan dalajirka Daahsoon oo la filayo inuu ka qabsoomo mudaharaadkaasi. Geesta kale, xukuumadda ayaa waxay ku goosadeegaysaa in haatan xaaladda Soomaaliya caafimaad ee koronuhu ay kasii darayso taabadalkeedan aan loo baahnayn in laiskugu yimaado goobaha dadweynaha. Taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya NISA Mudane Isaan Bloshe oo ka mid ah hogaamiyaasha sida kagan ugu kagan hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhammaan mudaharaadayaashu ay xaq u leeyihiin inay soo qaataan saliga salaada lagu tago islamarkaasina halkaasi ay ugu ogaan salaada kadibna ay sii wadaan banaanbaxa. Banaanbaxaas lagu baaqay ee 19 February ka dhici doona dalajidka soon maalinta Jimcaha, waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo oo aan sidii madaxdi kaletaba u taageertay ama ay baaqooda usoo jeediyeen inay aan codkayga ku biiriyo in si dhammaystiran oo xoog badan looga soo qayb galo. Kow, tan kaleeto banaanbax dabeiciyan dowladaha demokraasiga waa iska caadi, wax hadda cusub ma ahan. Waa wax loogu talagalay marka dowladaha modern state-ka sideedaba waa baahalo markastana inay wax durugsadaan iyo xoogaan awoodda inay durugsadaan iyo xoogaan markastaba u diyaar ah. Waxaana loogu talagalay nidaam xakameeya loogu talagalay oo ah billaris wax la yiraahdo ama tiirar xakameeya oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, maxkamadaha. Annaga dhinaceenaan oo kaletan hadda waxaa loogu talagalay dowladaha inay xisaabiyaan, dowladdeena inay xisaabiyaan baarlamaanka iyo maxkamadaha, maxkamadaha si rasmi nooguma dhisna iyo dowlad goboleedyada. Intii loogu talagalay inay xakameeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay waajibaadkii ay lahaayeen ay hubiyaan inay gudanayso waa gabeen howlahoodii. Marka taasu dhacdana dabeiciyana waxa la yiraahdo sovereignty-ga ama siyaadada dadka shacabka iskale waa maalintii marka dadka shacabka ah ay siyaadadoodii la soo noqon lahaayeen. Waayo dowladda hadda noo dhisan hadday tahay baarlamaan 27 December ayaa mandate-ka baarlamaanku dhacay, madaxtooyaduna 8 February ayuu dhacay. Ilaa haddana wax heshiis lagu yahay oo jira ma jiraan, doorashona ma socoto. Marka banaanbaxa horta waxaa keenay duruufaha siyaasadeed oo dalka jira. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maalinta 8 February waxay ka dhigan tahay waa maalintii dadka Muqdisho hurdadii dheereed iyo suuxdintii ay ka soo baraarugi lahaayeen kana soo kici lahaayeen. Waa wada ogtihiin muddo ayaad ku samrayseen xanuun xaddaaf ah iyo cadaadis iyo caburin oo aad aamusneedeen. Saas dardeed hadda ayaa la joogaa maqtiga aad madaxiina aad kor u qaadi lahaadeen oo aad dadka lunsan oo idinku lunsan aad isbari lahaadeen oo aad isku muujin lahaadeen ama aad isku bari lahaadeen inaad tihiin dad dhiig iyo dhacaan usoo horay xornimadooda, madax banaanidooda iyo dimuqraadiyadooda. Maalintaas waa maalintii aad maya dhihi lahaadeen oo braysariska ama dictatorshipka. Waa maalintii aad sharciga iyo dastuurka dalka Soomaaliya aad u hiili lahaydeen. Waa maalintii dadka aad kala saari lahaydeen kuwa idin matala, kuwa idin cadaadiya iyo kuwa idin naxariista iyo kuwa aad garab istaagi lahaydeen oo idinku matala siyaasadda iyo danihiina u istaagan. Waa maalintii Soomaaliya oo dhan aad mustaqbalkeeda aad badbaadin lahaydeen. Waana maalintii maalin naftii hurunimo. Waa maalin aad muujinaysaan aan doqon damac waalani
أيسن مرنا بإذكاء كان كرين وحين قنتوا أنت مالين كوين دولة نمذا سوماليا يجود هان تاريخ السياسيات الصومالية ومالين تي أت موجل هذين إن أدولي إن ولي دمير كين نولي هاي ومالين اسم حسابتن أو الله حسابتي بدونتان مدح تويدينا يهايدهين الدستورية ومالين تي أدله لهذين وحقبض الآن مايا هي دولة فليدا مايا ومالين تي أدلبل هذين دولة تندانتا أما كفي عن ومالين تي أدله لهذين وهو قانسي مينو دولة وقت جيدي دعي أما شرعي دي كلماتي أما آنا أنا يكلسوني نقهيس وقرتي دانك كلاه مقال لدى عاصمة ديما من قبلات كالصوماليدة جبلانة كسمايو داد صوماليدة هالكاسي كسوغانا يارك تيدو كردي بتيسنا مركاسين كوكالا قيب سماي برنام بحاسي آي معارض كوباقين مدو قم مشرحين صومالي ما انت ومباهنا قلقل سياسة ديت مقارتي ومباهنا معناها ما انت إن معناها صومالي الاسكهر كينا تنازل يا اللي شو تنازله إن ما أنت وقتك ودنك ومرة يوال أركيسا أنت سرون دول لا أنا هين يا وحنو باهنا هاي حرمر إن قعمها الإسخاب صدق وحيابها تشوش كأنه يتنازل هذا نو باهنا هاي ما قرأت دول نما كجرون عالم كحرمر إن أنا جارنا نو باهنا هاي قبيل يا قبيالات يا قرون مرة منه من أنبح وحنو أركام إذا عادي أنا هين ولا سواء بقولي ودنا قار اللي جاية ما فهم شعبك وحن وش هي جيا دنتوا ذي أيه هذا إن معناها في السودان تاسيدان ugu baaqaya magacaygu waxa la yiraahdaa Mahad Aadan Maxamed gaar ahaan waxaan ku noolaa gobolka Dubada hoose gaar ahaan magaalada Kismaayo waxaan fariin nabadeed u diraya dadka musharaxiinta ah iyo dawladda waqtigeedii dhamaaday waxaan ugu baaqaya dadka shacabka ah masakiinta ah oo rayidka ah yaan lagu tuman hadaa idinka siyaasada isku haysaan ama hawlo kale isku haysaan dadka shacabka ah loo turo mideeda kale xilligan haatan la joogo waxa soo baxay oo soo laba kacleeyay cudurkii COVID-19 waxaan dadka oga digeynaa boqolkiiba boqol in mudaharaad bir jimca aha lagu baaqayo waa maqleynay waa u jeednaa waa daawareynaa laakiin dadka shacabka ayaa loo turo dowlad haday tahay iyo mucaarad haday tahay labadoodu waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka reer Muqdisho ha loo turo marka barnaamijaysa Muqdisho waxaan u baaqayaa inay ka jooga ayadoo ah madaxweyne ku hor farmaajo oo soo maray male dalki yuu hagaajiyay ciidamo dhisay marka baddi Soomaali oo marka ayuu soo celiyay maritay markeedi diyaaradahii oo marka Soomaaliyeed ayuu soo celiyay hawadii soo celiyay wax walba soo celiyay nimankaas oo ma aragtay barna baxay waxaan nimankii badda gatay oo gabdhaha hablaha Soomaaliyeed gatay oo mooryaanta ee guriyaha ay dadeedo markii laga soo qaxay oo haysta nimankaas ayaa dawladda soo horjeeday nimankaas islaanimada hadda jirtay nimankaas laga qabtay wada qaran dumis waa nimankaas shacabka Soomaaliyeed laga qabtay dadkaas waxaan fareynaa mucaaradka ah ee Soomaalida ah dadka ee dalka waxay u baahan yihiin inay dajiyaan walaalnimada ay ku soo dabaalan iskaashi ay ku soo dabaalan si nabadgelyo ay ku soo dabaalan kacdoon iyo shicib ku cis iyo rabshad iyo uma baahnin